iga bidixda waa baashacabdi gaboobo isagana aan uga fadhino number article aw ah waana ururka waxu qabo wahagaag daawadayaal dhammaantiin habeen wanaagsan aan ku bilowno ururka waxu qabo bal sidaa uu isagu u arko mawduucan wahagaag caynaan bismi illaahi raxmaan raxiim dhammaantiinba waad salaaman tihiin mawduucani oo ku saabsan bal arrimihii markii hore muxuu ahaay maamulkii aan kusoo jiray ee ahaa qaabbeeleedka waxa uu ay doorashooyinkii ka bedeleen runtii annagu haddaanu nahay ururka non-political ka ah amaasiya siyaasada aan shaqo kulahayn ee dhexdhexaadka ah laakiin maxay ahaydeen jecel waxqabadka iyo horumarka ee dalka annagu waxaan u aragnaa runtii doorashooyinkii istabajooga ahaa ee dowladaha hoose iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay maxay ahaydeen runtii wax badan aanay ka bedelin way jirtaa marka aynu xagga ukacno xagga siyaasadda caalamka waxa weeyaan waxway ka bedeleen qodobka ay ka bedeleen ugu muhiimsan waxa iyaga yahay muxuu ahay nabadgelyadii buuxday sidii aynu shacabkeenna waa ugu foorteeyeen ee ay caalamku inagu barteen taasi waxa weeyaan qodob aada u muhiima weeyaan qodobkaasi waxa weeyaan iyaan odhan kartaa qodobkaas noo galay ee rikoordka caalamka inaynu nahay dad muxuu ahay ismaamuli kara markay doorashooyin iyo nidaamya inay hore ugu soo jiri jireen ay yimaadeen sida wanaagsan aynu uga dabaalanay taasi waxa weeye qodob haynu oran karo isbeddel ayay ku samaysay siyaasadda caalamka laakiin gudah marka aynu usoo noqonno dee dowlad baka laga dhisay muxuu ahay doorashooyinkii dowladda ka soo baxay marka dowladdaasi annagu waxaynu u gudbinay talooyin ee ah dowlad tayala waa in la dhisa dowladdii tayada lahayd ee weliba annagu recommendationkeedii iyo qoraalkeedii wax badan aynu ugeli doono oo su-aal weyn oo la dhaca meel sida loo kala inuu u kala duro dhinacayna waan kugu soo celin doonaa waanaynu kaasii qaadi doona halka wahagaag wax uga jeer hore awoodno wahagaag sidee arkaysay in lagu bedelay dee horta dimuqraadiyaddu dalkeena laba meelood bay ka gashay mar waa xaggii ummadda ama shacbiweynihii marna waa xaggii dowladda iyo siyaasiyiinta anigu waxaan aaminsanahay shacabiga soomaalida dimuqraadiyaddu wax ku cusub maahayn lixdankii hore usoo arkeen ninkii garanaya ee magaalada hargeysa lixdankii markii layska sharaxay rashiid sultaan cabdullaahina wuu dhacay oo waa la dooran waayey xusbigiisii waa la dooran waayey shuuriya ninka la yidhaahdaana snf uu soo baxay marka shacabiga soomaalidu marka dimuqraadiyad chance la siiyay dimuqraadiyad ku dhaqmaan way ku dhaqmaan wax ku adag maaha hase yeeshee siyaasiyiinteenna intooda badan dan uma aha in dimuqraadiyaddu ay tis qaado imika markaa labadii doorashooyin ee dhacayba waxaad arkaysay shacbigu iyagu inay si wanaagsan dimuqraadiyaddii si hufan ugu dhaqmeen waxaad arkaysaa family ama caailad aabihii iyo hooyadii iyo inimadu kala saddex isbeexaayeen taasi markay haddaba timeo taasaynu ku guulaysanay waynu usoo noqon doonaa xaggii siyaasadda sare iyo xaggii dowladda sare iyo xaggii xusbigii helay foodka siduu ugu dhaqmay baa habkii qabyaaladda unbuu sii waday marka dimuqraadiyaddeeni maanta way dhaawacan tahay madaxtooyadeenna iyo dowladdeenu dimuqraadiyad kuma dhaqanto baarlamankeenu weli wuxuu ku dhisan yahay waxaan dimuqraadiyad ahayn iyo beeluhu ku dhisan yahay marka hab dimuqraadiya aynu haynaa oo dhisanoo maanta jiraayo ma jiro waxaynu su-aalaan hadiiisfadlan had ku darle bismi illahi raxmaan raxiim waxaan intaa raacin lahaa runtii wax weyn bay ka bedeshay oo sidii saaxiibkayga nigu horreeyeba uu sheegay
dadku runtii si dimuqraadiyad ku jirtay ay doorashooyinkii uga qayb galeen waxaanay ahayd runtii in halkaa laga sii wado oo dadku maadaama ay niyad wanaag ay kaga soo baxeen doorashooyinkii dimuqraadiga ahaa ee naga horjoogsaday shirbeeleedyadii in halkaa laga sii wado ayay dadku jeclaayeen laakiin waxaad moodaa in ayaan dara ka hortimi ah in markii doorashooyinkii laga soo baxayba ay bahashii lagu celiyey qabiilkii oo lagu soo doortay dowladdii hab qabiil qabiilkuna sidiisaba waynu garanaynaayo wax badan baynu aragno cidina kuma qanacdo qabiilka wax lagu soo doorto usoo daardegi doono kama joojine oo aynu jecellahay inu kolba ayan laynka horta marka hore su-aasha aan ka jawaabno habkee ayuu dabeetale waynu usoo daardegaynaa ilaa dowladda sid uga bedelay waa isama qaadanaysa marka waxaad moodaa in qoraal ahaan uun wixii ugu yaallo dastuurkeenna iyo wixii oo aan laakiin la dhaqangelin baad moodaa dimuqraadiyaddii oo aanay sidii la doonayay dadku ay doonayeen aanay u hirgelin taasina waxay u baahan tahay in aanaynu wixiina ka dhigin un qoraale aynu had iyo goor si practicalna aynu u hirgelinno dimuqraadiyaddaas si ay wax noogu fulaan oo institutionska marka ay soo baxaan aynu adkayno intiyo doodu ay iska furmi doonto oo aynu jecelahay mawduucan carabka lagu dhuftay in matalan meel korkii lama dhalay aynu wadwadi doono wahagaag waxaa inoo jooga isaguna axmed xaashi cabdi oo warmuhu inta badan ku dhacayaan maanta aynu jecellahayna bal inuu su-aalo badan ku dhiso iska celis bahay oo bal meesha wayahay sidee baad bal waad arkaysaayo saddex qof aan imika aan ka yara hakinay marka waxa weyaan mil korkii lama dhaya sidee baad arrinkaasi ku dhaado aad bal uga jawaabi lahayd adigoo dooda inoogu furaysa mahadsanid faysal horta marka hore aan ku saxeeyo warma aniga igu socda waxaynu ka wada hadlaynaa dimuqraadiyadda iyo maaragtay qabyaaladda sidaynu uga gudbayno inu dimuqraadi u gaari lahayn taasna mid aniga iyo udub iyo dowladda u taallo maahay waa mid inoo wada taalla haddii aan dib ugu yaro noqdo horta waxa weeye ummad waliba marka ay meel degan tahay dhaqan iyo nidaam iyo ay ku wada dhaqmaan iyo xeerar bay leeyihiin kaasoo marka intaan dowladba la samayn inay isku maamulaan tiunbaa markii aynu magaalo nimidna soo guurtay isticmaalku markuu inoo yimid dimuqraadiga inoogu sheegay ina soo geliyey marka horta furamka ugu weynee meesha joogaa waxa weeyaan dhaqankeennii iyo nidaamkeennii iyo ismaamulkeennii iyo diinteennii aynu awalba haysanay iyo nidaam marka anigu waxaan qabaa horta ummadda soomaaliyeed gaar ahaan somaliland haddaynu nahay waxaynu leenahay dhaqan iyo caadooyin aynu ku wada dhaqmi jirnay kaasoo ina badbaadiyey anigu aan odhan karo sababtoo markaynu dagaalka dheer galay institutionkii iyo dowladnimadu way baaba'day waxa keliyna koonfur kaga duwanay waxa weye markaa dhaqankeenni iyo odayaasheedini baa talinayo na maqlayay xeerarkeenni iyo nidaamadeeni aynu ku wada dhaqmi jirnay bay la soo baxnay kaasaa ina soo waday oo maalinba tallaabo laga soo qaadayay ilaa uu ina soo gaadhsiiyey dowladnimo ina soo gaadhsiiyey xisbiyo si dimuqraadiya aynu isu dooranay marka waxa weeye haddaba sidee loo dhammaystiraa dimuqraadiyadda iskuma hayno dhaqankaas iyo nidaamkaas inayna badbaadiyin inuu ilaa hadda ina soo gaadhsiiyey inaynu ku dhaqanay inaynu adduunyada laynagaga tilmaamo marka waxa weeye mar qura lama kari karo hadda waxaynu bilownay nidaamkii asxaabtii marka waxaynu u baahannahay taa inaynu u guurno dhibaatada kale meesha ku jirta runtii waxa weye tiyoon siyaasina la odhan nidaam kalena lagu tilmaamin xaqiiqada meesha taalla waxa weye waxaynu xisbiyaynu samaysanaynaa xisbiyadu lama dhisin muddo may dhisnayn xeerarkoodii iyo shuruucdoodii lama barin dadkan hadda ku maamulaya badankooda doorashooyin hore iyo xisbiyaha hormay soo gaarin wuxuu way ku wada cusub yihiin waxay ahayd inay wakhti helaan xisbiyadu dhismaan dimuqraadiyadda la barto dabeeta doorasho la galo marka tiyoon waxaasoo dhammaahay dhicin un baynu ihi waa in xisbiya la samaystaa marka xisbiyada ujeedada loo samaystayba tiyoon la baran oo shuruuciya loo samaystay oo laga baaraandigin ayuunbaa doorasho in lagu galo loo sameeyey dhibaatadiina waxaad madaynayna inba ka dareynayno kasoo qaad golaha deegaanka kasoo qaad baarlamaanka inagu soo socda marka waxa weye waa institution building ba horta inagada dadku inay bartaan xisbiyada shuruucdooda la dhiso dabeetana xisbiyada nimadiyadna la yaqaano doorashona la galo runtii dadkeenna way ku ammaanan yihiin oo iyagoo waxaasoo dhan aqoonin baynu haddana si dimuqraadiya deegaankii u galay kii madaxweynahana u galay diyaarna ugu nahay baarlamaankii waana ku ammaanan yihiin taa wahagaag waxaan filayaa inuu mushacalcab uu uga hadlay balse ku korilaa doodala waxa weeye waxa uu inoo furay halkuu xaligu ka furmayey idinka ayaa hadda idin kala baxaya oo aan jeclahay dooda mar haddaan axmed ku biday isaga intaasna weyn inaa idin kala baxo wahagaag waayo bismillahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa nabiy mursaliin walxamdulilahi rabbi alcaalamiin horta waa ku mahadsantiin inaa dooda noogu yeelaan qoladiina tiviga tan lafteeda waxaan u arkaa iminka inay ka qayb tahay waxyaabaha aynu u baahannahay in dimuqraadiyadda la xoojiyo waxaa ka mid a kowa waa iclaamka markaan mawduuceedii dib ugu soo noqdo runtii waxa weeyaan sidaa wada sheegteen
تجربة عصوب بينو كمي ولو وطلق يدل تبينو عصوب يكستو تاريخ حمد وقتي بحر الوشري لكن مركا تسترود أنبسطة سرود كدب تجربة آدو عصوب ورطي وعبك بينو كمي تجربة داسي نقول لي وين لا ضحي لنا عين دي بوزيتيفين وين لا ضحي إن مدوا حان كرة عسنا يبين سبيكر كأولوب أحمد إن وقت بدر روتي لنا عمرك الابتداء وقت جاء 97 دي بركة تقول نقطة تضبي تجاتك مركي مرحوم في تبان يلا بوطي هيا لا إن دستور كي واحد لي صدح صنادات وحنا قلنا يا كوميرجال صدح صنادات بدوه إن أحداث الفرق oo in jeebo baana doorashooyin iyo arimo doon la sii diyaaro dadku kana si loo qaado marka xadaabtan la soo tii rutiin waayo markii ogeyno may dhicin sanad baa la kordhiyay haddana lix bilood baa la kordhiyay markii damarayadu qaarsay saddex bilood ayaa la furay urro marka rutiin halkaas ka garan kartaa meelaha khaladaadku ay ka dhaceen iyo meelaha maaragtay laga gaabsaday dadkeenuna anba maamul qofka dadkeenuna dadayd ma soo ayaamaha ugu dambeeyay ee kristiyaanka ee waxaan salaamayay inta ay la tiriyay maamulkii kana hanoqo ka dambe hanoqdo masiid diyaar garowdiyo ma haysanayo inay maaragtay xil oo arinta ka saaray ayaamaha ugu dambeeyay ee kristiyaanka ayaamahaasina de wax badan baa dhici jooga laakiin mid baa jirta oo caalam kana u cadaatay ma kale nooc cadaatay waxaanu ugu miisan oo waa nabad nabadii la rutii urtay weynayeedii doorashooyinkeedii ay qabteen ayay ku xaqiijiyeen caalamka inaga إنك عالم كونك هتفتك إنك هتفتك إنك هتفتك قرية مدينة قرية لك موجود إنك توقف الأنبال حتنا نكون المسجد حيالي من المنزل تفتك من المنزل هذه توجيه إلى أن تفتك من المنزل وهذا أزحنا سوريا عنا نوع سوريا سوريا عبد الرحمن سوريا وزور طوعي فرنسا المغطوء هذا عبد الرحمن وهو مدينة أحمد يوم باشرة مرحبا يا نانسي الديمقراطيه روحي كسرت هاي روحي نظام كروز ان لا تفرق بهم معها انه افرت سنوات كما غني سيده لو شيغي حتى الالكشن سكن سيده ودعينا ايغا وحن كسو قاعده ميش حب المقاله اللي جراحه ف نتي كران يا واصول في شنو يعني فرمو فأنا أقول لك هاي دوكا صوب حري تجانكي سقية قبيالنا شقوقكم على هاي وحكى لنا كم يشقوا هاي ضد كاسة طرطين كذلك مجال ده فرن الله يراه دو ويدنو السنة بيجي أسد بانو دوس كاحي أسد أولو تبين يجي أنا أنا برع دافس سنين ماشة دهار الله يراه دو دهار ويدن السنة يجي ورد أوزر بيجي تلو تبين يجي بكاسة صوب حري ضد كاسة يجي عمل كاسة طرطين مرة ورد الديمقراطية تتكلم سيري هاي وهي تاني والله هو وقله هو تاني كريا وقت أنا بتوصل أول سرعة أباهن لم ما المراجعين يمكن في واحد ويا وهاي تاني يدك فهمان يا أخي إن كل أورالها أجيب له وين اللي يدعم حجها مهم كتير المراجعين واقع أنا كه تاني كمية نهاية إن نسيتني بجمع شوي هو تاني هاي إن كل هاي أمياد أستيهان لنسيجي أن تبنيجا هم ملاسيين شكنا بذن السيجي مرحب دمقراضيات ويشتاين أسا ولكن نمانك السياسيين لور دي بفاوز أما كالا دوفو حتى يوغو كشتاين وايان دمقراضيات وحي حتى إكسيوز هنان كاينون كانا هاري كانا هاري نيدان كلا لوكا هنياني هل كانا تناقى بيون وحبا إنو بسيما يان وار دمقراضيات ويشتا ويشتاين كاريسا إذو كنون كينا سياسيات أما أنت باور كاين تكلم كثيرا، تكلها ديزينا، مو بسيط، هاو أنت تكلم، صحيح، أنا بقول لك، إذا هو، مثل ما يقولون، كل شيء مخربية، على عدد بسيطين كذا حضرنا وبسيطين، لكن مثل هذا هي هاي، كما تعلم في هاي يوم بسيطية مخربية، في هذا اليوم بسيطين هاي يوم بسيطية مخربية. المقراضية بعد يجري المسلمين بالغفر أن تتعرض إليه تفتقه على الإسلامية بأيه مجريات رأي تتعرض إليه ليس هذا يجري مركا مجيء جاء فيه لها يسأل يا واحد بضان إليه كله ربعه مركا
marka anagu waxaan qabnaa dimuqraadiyadda ilaa imika sidii aynu fursadda dahabiga u haysanay markii aynu ka soo baxnay doorashooyinkii ee ahayd in la koriyo wax badan waxaad moodaa inaynu ka cagasiinayno. Marka haddaan la helin ciddaa had iyo goor ururunuma jeedo iyo qoladan haysa midada daabkeeda, laakiin waxaan u jeedaa had iyo goor ciddii qabataaba in ay ka qayb qaadato oo weliba qayb kamid ah ay ka qaadato sidii loo korin lahaa dimuqraadiyadda. Tala fiicanna waxa uu ahay maxisbiyada oo kale. Xisbiyadu dee way iska baaba'ayaan haddaan la korin oon loo sameyn dhaqaale iyo waxay ku socdaan. Markaa waxaa lama huraan ah in aynu korinno haddii aynu doonayno in institutionskaasi ay shaqeeyaan oo aynu halkaa imika aynu taaganna hore uga sii marno. Waxaaga caynaan baan kusoo celinayaa siyaasada. Intee in leeg ayaa ku malaysay in ay wax ka bedeshay ayaan adigoo heega iyo markii hore meeshanaira qaban iyo doobuna ay noqonayso mid imika aynu kusidi ka dhaxay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta faysal waxa weeyaan horta waxaa haboon in san hayay wixii aan san hayay arrinkaan ka hadlayno de horta lahaan ka dharay oo aynu wixii jirana sheegno. Waxaad moodaa runtii meeshan wax badan baa had iyo jeer laga sheegaa rag kala duwanina way ka sheegaan oo siyaasiyiina iyo kuwo kalaba. Haddaba annagoona imika urur siyaasiya annagu ahayn oo danta dadweynaha tilmaamayna waxay ku haboon tahay waxa weeyaan maxay haydeenay ka inaan cidnaba annagu u hafranno maahay. Waxa ay wax ku hagaagayaan waxa weeyaan markaa waxay annagu wax ku hagaagayaan waxa weeyaan meeshii waxa siyaasad la yidhaahdo waxaad moodaa in khiyaamo meeshii soo gelay. Nacam waxa weeye in kalaaogaan la kalayaaliyo urur hegel iyo urur hebelo sansa sid la falayaan warmahayna waxa waa dan guud weeyaan danta guud marka miiska lasoo dhigo waxa weeyaan waa in maxay ahaydeen sida ay ku haboon tahay loo maamulaa weeyaan oo daacada kiin anagu ma aragno haddaan runtii kuu sheega waxa weeyaan ka sheego waayo maxay haydeenay si daacada ay loogu maamuli waayey ciddii ahayd agtarig ee consenerka ahayd ee mas-uuliyadda haystay howlahaas ayaanan rabin inay wax hagaagaan runta marka aan haydana aan kasheeg waayo wax badan baa qoraalaan gudbinay wax badan baan tilmaanay masiidaha dadweynaha maxaa kamida qoraalada runtiya waxa weeyaan dadweynuhuna waxa weeyaan masiidada waxa weeyaan ma bisla oo dad aada u bisalo maxay haydeen xisaabtanaya oo odhanaya maxay haydeen waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan maxaa loo qaban waayey maahina waxa weeye waa dabdan dantoodii maxaydeen shaksiyaadkiiay culaysisay weeyaan oon taaka soo gudbaynin oo wixii dadkii guud maxay haydeen aan islaamin. Arrimaha aanu ka hadalnay een horey uga hadlayna waxaa ka mid ah markii nidaamkani muxuu ahaayey aan kasoo sheekaysan dimuqraadiyadda marka aanu ku sheegayno waxa weeyaan ay kusoo baxday xisbi kusoo baxay calaa kulli xaal waxa weeyaan nagu talooyin baan gudbinay talooyinkaasoo ah ummadiisa waxa weeyaan maadaama dhaqaalaheenni hawmaanta yahay dhaqaalahaynu isla ognahay oo u baahan in si fiican loo yuflaajareeyo oo si fiican laysu gaarsiiyo oo ummadii markaasi maxay haydeen kataaistaa waxu qabta ku shaqeeya baa la yidhaha dadka ku shaqeeya erasay oo kale markay meesha qabsadeen waxa weeyaan waxay yidhahdeen laba sano wuxuu yidhi war anuga meesha waxa weeyaan waxba ugumaanaani mali waxa weeyaan markaa laba sano kadib diyaar u abtumahay iskaa wuxuu qabtay inay ku shaqaysay kaalaya maxay haydeen marka xukunka qabta waxa weeye meeshii wax la yidhaahdo oo dhaqaalihii si dhaqaalo loo helo waa in fikrad la keena cashuurta yare lasoo ururiyo waa in dadka maxay haydeenay si fiican loogu maamulaayo loo gaarsiiya waa in nidaam maxay haydeenay tayada oo dowladda hadduu haysalka dowladeed dhisan yahay oo si fiican lugaha isugu taago inta kalena waa imaaysa ciidanka shaqaalaha oo for example isaa fiican oo ay ku shaqeeyaan motivator ay ku noqdaan oo maxay haydeenay dee ay isku taagaan marka intaas kalsooni baa la helo wuxuu umadii kale sharciga kala ahayn mesha ay kartaa sidiisa waxa weeyaan sharigii shaqaalihi markuu ninkii ganacsadii casuurka ka soo qaadayay oo isagii baahan yahay ka qaato maxaa haydeen noloshiisii wax dhahayo yidhaahdo horta iyo hormar maa noloshiisii ayaa ku jirto ninka iyada kii markuu yidhaahdo iska siisa iyo mustaysiga marka la geeyo la yidhaahdo
kasi taasuma hayo la baniyo oo xogal la siiyo in wax bay noo hagaagi maayo markay halkii uu hore u baan markaa ka saxayna tan hadii aan ku horeeyo tan caynaan waxay u badan tahay wixii isma haddii muqraadiyada iyo habkeenu soo barbaarin lahayn laakiin dhalin xukuumadeed ay u badan tahay runtiina waa maamul siis wuxuu ka hadlayaa runtii waxay tabigeena waxaad moodaa inay ganac uga yara baxsan tahay marka horta taas tii ay soo jeediyeen haddii lagu shaqayn waayo dee xisbi baa soo baxay xisbiga nidaam iyo barnaamij buu lahaa kiisaasuu ku shaqaysanaya horta marka hore wixii tale ahee wanaagsan in loo soo jeediyana diyaar baanu u nahay oo xukuuma ahaad iyo xisbi ahaanba in la qaato wax laga sameeyo marka taa guud ahaan baan saa uga jawaabaya runtiina wax maamul u badan weeyaane ku aadan ta kale dimuqraadiyadda haddii aan usoo noqdo saaxiibkii cabdiraxmaan wuxuu ka hadlay dhowr tuulo oo dhahar iyo xudun iyo oo xisbiya gaaray kasoo baxeen waxaanu ku nisbeeyey dimuqraadiyadda marka waxay la tahay dimuqraadiyadan sida u fahamsanayn baan u malaynayaa taasi dimuqraadiyad ma ahayn meelaha uu sheegayo kulmiye waxa looga dooran waayey may ahayn dimuqraadiyo iyo principal midna udub waxa looga dooran waayey dimuqraadiyada dimuqraadiyadda nimanka madaxda ee dowladda xilkii hayaay inay ku dhaqmaan wax kale ugama baahna waajibkoodii kasoo baxay waajibkoodii kasoo baxay laakiin haddii iyagu taaka warwareegaan oo dowladdana nimankaaken oo kale sameeyaan oo baarlamankii ka warwareegaan oo qabyaaladii laga baxsanayay iyagu ku shaqeeyaan taa lagu saamixi maayo taa lagu saamixi maayo waa inay taa ka badheeraan waa inay taa inaga joojiyaan intayn isku haynaana waa intaa idii ko raaliyaa sababtu horta ma aha xisbi mucaarad iyo xisbi dowladda maanta maamulka haya ee waxa weeyaan mutoobikeenu waxaa dimuqraadiyada sideen u kobcin lahay iyadoo sidaas haddana wixii dhaliilo ee jira iyo wixii de waa la sheegi karaa amba kan xukunka amba mucaarid ha ahaado dhaliiluna waa la wada leeyahay oo ma qabo anugu dee meel keliya xitadunbaa xilkii hayo oo iyagu dibaata laga filaya barnaamijkii ay ku dhawaaqi jireen inay fuliyaan laakiin mucaaridka laftiisa dee waxaa looga baahan yahay inuu dhiso wax la idhaha constructive criticism inay jiraan oo waxa weeyaan markana aad tilmaamayso dadkuna way idii eegayaan waayo waxaana tilmaamaysa hadduu xaq yahay waa la arkayaa oo dowladda markaad wax ka sheegayso oo sax ka sheegayso dad baad ku kasbanaysa laakiin haddaad tiraahidi uun waxuun dhaliya waxa laga yaba inay wax ku dhigto marka labadaba way labada dhinacba wayna saameynaysaa dowladda dhinaha ku ekaato arrimaha marka rutii doodala aad dhexdhexaadno inwaydu ka dargaynaa waxa weyaan doodu way dheer tahay nin waliba intu doono wuu odhanaya waxaanu jeclayna doodii dood celin noqoto yuusuf bismillahi raxmaan raxiim kolle qolyahayga siyaasiyiintii haddaan ishiro durdurnana way runtii dimuqraadiyadda sidaa looga hadlay runta marka laga hadlaya waxa weeye waa geed soo baxay imka geedku wii noo soo baxay dadkii way doorteen sidii dad nimankii ka horreeyba ay u sheegeen ta meesha taalla waxa weeye geedkaas sidaynu u waraabin lahayn inuu korin lahay sidaynu u korin lahayn waxa weeye waxyaalaha ugu horreeya waxa weeye in ay shaqeeyaan hay-adaha fulinta hay-adihii fulinta oo ay ka mid tahay maxkamadii ma garanaysaa xukuumadda saasoo ama hoostaba ka bilow ama dushaba kaga kaalayo waxaana haddaanay fulin oo sharciyadu siday yihiin aan loo fulin ama dastuurka siduu yahay aan loo fulin oo double standard meeshii u yimaada waxa weeye waa waxyaalaha ay ku dumaan ama lagu arko calaamaadka lagu garta kalitaliyanimada iyo dimuqraadi kasoo horjeedka marka waxaa muhiim ah in aynu korinta ka qayb qaadano oo had iyo goorna sida loogu farakaldhuuban yahay looga qayb qaato oo marka wax la wada gaaro ee tala guud la wada gaaro talooyinkaasi ay sidooda u fulaan cidda fulinteedana in ay fuliso haddii ay fuli waayaan halkaa waxa ka soo baxaysa inaynu afka un ka hadlayno ama ay warqadun inoogu qoran yihin shuruucda oo laakiin fulinteeda ay naga maqantay inta badanna waxaynu hortaageen waxa weeye maxkamadan dastuuriga oo kale way ka madax bannaan tahay xukuumadda iyo golayaasha
marka waa in ay sideedii u shaqeysa waa inay madax banaanideedii muujisaa waa inay ay amendments ku sameysaa dastuurka waa in laga arka oo aan loo arag un inay cid gaara u adeegaysa ama aanay ka soo bixin xilkii ay ka mudnay dastuurka ama dastuurka xuquuqdiiu siiyay waa hagaagii waxaan kugu soo celin doonaa axmed waxaan jeclahay bal inuu caynaan oo baddooda isagoo aan jeclahay labada inay noo hagaagno haddii laba dhexdhexaada yihiin oo dooda iyakoo dhinacna ka leexanayn bal shaaga ay hagaagto noo mariyaan oo bismillaahi raxmaan raxiim horta si fiican bay noogu socotaa waxaana dadkii guud un baynu ka hadlaynaa ee ay naqusay siri dhammaanteenba in lagu kana xanaaqana runtii maahin oo maxay ahayd inay ciidana cidna ahaydna cadaawad ugu qaado waayo waxaan halkan isugu nimidnay inaynu ka hadallo wixii danaheenna ahaa uu weeyaan cid kale oo dibadda inaga joogtaba innagoona kaba soo qaadin baba marka iyadoo taasa iyo haddana markaasi dee aynu qalaannahay haddana markaa ururo siyaasadeed iyo dad muxuu ahay markaa iyagu dee dadweynihii kale ka mid ah marka annagu dadweynihii kale iyaynu ka midnaa iyadufna ururo siyaasadeed baa jirtay dabcan waxa weeyaan wadada siyaasadeedna dee waxa weeyaan halgankii doorashooyinkii lasoo galay baa kulley malaha dee wax la sii yar maaragtay siyar kala tabanaysaan laakiin taas maahayn iminka annagu waxaan dooneynaa haddaan maxay ahayd inay runtii nahay ururka dhexdhexaad kenadii sheegnay wax u qabo waxaanu jecellahay saddexdiina xisbi ee soo baxay ee maanta dalkii maxay ahayd inay hogaaminaya waxa weeye anigu markaa waxaan runtii jecel lahay in waxa tobig markaa igu muhiimsan ee meeshan ay tahay dimuqraadiyadii waxa weeyaan amaateenii ahaan noqoto muxuu ahay traditionalka ahayd ama tii westernka ahayd dee iminka inagu inay tababarkeeda wadano laakiin anugu waxaan qabaa un horta tii traditionalka ahayd un inay muxuu ahay ay socoto oo tii un hayn markaa promote garaynaynoonmarka habeeleedkii wuxuu bedelay wax badan buu ka bedelay oo waxa weeyaan inkasta oo aynan weli maanaanday halkii la rabay ay gaadhin laakiin waxaan odhan karaa 50% iya iyuu bedelay baan odhan karaa sababtoo waa maxay waxa weeyaan wax badan oo maxay ahayd inay aan welwel dadku ay ka qabeen ayaad moodaa iminka in rasmi ahaan ay maxay ahayd inay kalsooni u heleen inay dalkii aaminaan degaan dhistaan maca kuwii dibadda kasoo noqonayo ood arkta de dalka inuu boomiya oo ay maxay ahayd inay waxaad ka garan kartaa airportka hargeysa oo maalintiiba 22 diyaaradood oo flight ay yimaadaan iyo taasi ma ay jiri jirin markii hore doorashooyinkan ka hor ma ay jiri jirin marka waxyaabo badan oo xaggii dhaqaalihii ay dadweynihii iyo dadkii ay isbedel socda wuu jiraa laakiin waxaa loo baahan yahay isbedelkaa soconaya ay siduu hore ugu sii kaco inaynu halkii maxay ahayd inay aynaan macaaradad iyo maxay ahayd inay garashawaa kale oo inaynan ku burburinay inaynu halkii kasii wadnoon kasii ambaqaadno idda midida daabkeeda haysana aynu talada qaatan idhaahno talada iyaga maxay ahayd inaynaala la talino sida wanaagsan aanu la talino uun idhaahno sidaa iyo sidaasaa haboon iyaguna ay wax ka qaatanmy waxa weeyaan mar walba horta doodu ha socoto way beerbeeri kartaa laakiin mar walba aynu ku soo ururno mawduuceeniyo ahaa dimuqraadiyadii maanta maxay habeeleedkii ninka bedeshay runtii dimuqraadiyadii way noo wadatan way noo wada ahaa marka waxaan leeyahay war mawduuca dimuqraadiya waxaynu galnay doorashooyinkii deegaanka iyo doorashooyinkii madaxweyneyga madaxweynka wax badan baa qabiyaa wax badan ayaa qabiyaa oo la-aantood runtii haddii aan kuwa la dhammaystirin tan dambe doorashooyinkan dambe iyaduna ay laga yaabaa in dib maaragtay heyrkaynu doonayna aanay gaarin doorasho waynu qabannay positive iyo negative badan ba leedahay laakiin sida positive u adkaado oo dalkuna u adkaado waayo wixii noo wanaaga ee noo kordhaabaa dalku u kordhaya marka intaa aynu ka maqan waxa weyaan matalan imika doorashooyinkii baarlamaanka waa inaynu ka hadalnaa sidii loo qaban lahaa oo loo dudajin lahaa dadejish oo keliya anuu ma qabo inay ku xidhan tahay in habkiisii loo diyaariyo
sidii si wanaagsan ugu dhici lahayd. Waa in ku noqono golaha deegaanka, golaha deegaanka wax badan oo negative ayaa ka muuqda. Marka hadaan wixii aanan bislaan wax ka maxkamada sida uu sheegay in Yusuf uu ka socdo wixii waa ruti maxkamadaha waa inay madax banaanaan. Hadii maxkamada madax banaanaan la waayo tan inuu maaha walaa udub baa haysaa walaa labada kale xisbi bay u tahay. Marka institution kii dhisi lahaa dimuqraadiyadda waxa jirarka waan ceydo xitaa institutionadan kadib imaga anagoo kale ururka wax u qabo waanu dadaalaynaa iskayaga cidna cidna lacag kama qaadano. Laakiin waxaanu doonaynaa inaanu buuxinno annagoo islahayn dee karti badan baa leedahay bal wuxuu ku dara wax jira akaadimiyada nabadoo kale marka institutio badan commissionka doorashooyinka isaga laftiisa laga hawlgalo waayo dhalinyaro badan baa ka yimid berigii dhowe inkastoo ay dadaaleen ruti oo ilaah baa adeeb kani waa wixii loo sheegaa waayo waxaan dadaalna waa mid shaksiya laakiin dadaal shaksiya lama doonayo wax la doonaya waxaan inuu system lahaado commissionka oo doorashooyinka iyagoo waliba maahan marka intaasa kaga baxayo maxaan agamahayn. بسم الله الرحمن الرحيم وتو ما تنتي من سيف عم بي انه وسعتا ما تجعلينا نقاب كي هري كعليو مركاس كان هره او شيغي با waxay hadin dimuqraadiyadu siday noogu hirgashayna beenahi uga baynay iyo halkay taagantahay siday hore uga sii wada lahayn taana uma arkayna cid gaar ah saarantahay waxina wada saaran horta markaan waxna aaminsanahay horta wax talaabooyin baynu hore u qaadnay intay doontaba ahaato aynaan boqolkiiba konton buu ku sheegay laakiin aan waan ka yareyn laabruntii waxaad moodaa inay bilow uun imkay noo tahay ama tan markii deegaanka golaha deegaanka markaynu ka soo qaadno wax laga yaab barigii hore in lagu xisaabtami lahaa reer hebel inteeba ugu jira laakiin maanta uu noqonayso udub inteeba ugu jira kulmiye inteeba ugu jirta iyo bucud inteeba ugu jirta taasiba waa dariiq looga leexday qabyaaladii oo hab xisbinimo loo leexday laakiin su-aashu waxa weeye ma xididaysan tahay oo ma u shaqaysaa sideedii mise waa maya taas weeye ta dhabta ah ee runtii meesha taalla imika waxaanaynu ognahay inaanay taasi sideedii u shaqaynin. Matalan haddii aynan runta ka beedbeedinin marka loo soo noqdo xisbiyadii ay saddexdii xisbiya imika qaranee soo hadhayba deegaankoodii ay ku lahaayeen waxaad moodaa doorkoodii inuu yar yahay iyo maamulkoodii ee qaab kale ay u leexanayso ama ay soo gelayso marka waxaa haboon xisbiyadu inay iska saaraan waajib deegaankii haddii ay noqoto ciddii ay ku lahaayeen inay qaab xisbi u shaqeeyaan barnaamij xisbi fuliyaan barnaamij xisbina ku hawlgalaan. Laakiin haddii aynu taa laga daba tegno sidaa loo waxa laga yaaba inay dib ugu noqono tii hore inu kasoo guurnay oo dadku waxa weeye institution bay u baahan yihiin marku qof iyo nabiya aanay ahayn ay dad meel isugu yimaadan yihiin institution iyo waxaagoo hogaamiyay u baahan yihin kaalinta haddii la waayo dhinacii kale from baa loo noqonaya markaa dabcan qabyaaladiiba ka mid noqonaysa waxa laga yaaba in qabyaaladii doogu noqdo qabyaalad la isku notified garayo markaa taas waa waxayna wada saaran xisbi ahaan saddexda xisbi qaranba inay si dimuqraadiya institution iskoodii u dhisaan dadkoodii soo baxay maaragtay ula shaqeeyaan tan soo socday baarlamaanka laga hadlay taa baarlamaanka laftirkeeda inaynu hadda waxaynu ka isweydiinaynaa aynu ka qoomamaynanaaba doorashadan deegaanka inagoon shuruuc badan iyo waxooba badan u samaynay inay doorashadii timid dhibaatadeedii aynu hadda dareemayno dhibaatooyin badani deegaanadii ka taagan yihiin maayiro had iyo jeer aad arkayso laleeyahay waa la bedelaya iyadoo qaab sharciya nidaam midna loo marayay waxaasoo dhan degdegiiba aynagu keenay marka waxa weye haddii aynu doonayna inaynu ka afford garayno sidii matalan kayoski aynu galay berigii dhowta markay doorashadii madaxweynuhu dhacday oo kale dhibaatooyinkii keenay si aanay baarlamaanku markay dhacday tii oo kale aynaan ugu noqon waa in la isweydiiyey marka maxaa keenay halkay wax ka qaldameen waa inaynu hadda sii saxnaa marka waxa weye yeynaan horta oranaynu in doorasho baarlamaan degdeg waa in loo qabtaay maxay u baahan tahay doorasho baarlamaan in la qabto maxaa loo baahan yahay taasaa ka muhiimsan waxa la yaala waxay shuruucay u baahan tahay in la dhigo si aanay hadhow inoogu soo noqon dhibaatadeedu cabdiraxmaan hadda waxaan horta dee mid weyn ku wanaagsannahay oo haddaynu isku wada raacnayn dimuqraadiyadii inaynu wada ogol lahay waajib waxa weeye sidii ay tahay dimuqraadiyadda nidaam bay lahayd nidaamkeeda in la raacao war mid horta aan iska iloobin haddii madaxweyne iyo madaxweyne kuxigeen la doortay oo baarlaman deelitira oo ilaaliya oo xakameeya aanu jirin dimuqraadiyad meesha jirtaay ma jirto ma jirto taa aan iska dhaafan waxaynu maanta meesha haynaa waxa weeye waa dictatorship aynu haynaa cid controlasha maanta ma jirto waxaa jira baarlaman baarlaman qabiil lagu soo doortay baa jira ima matelo aniga kulmiye ma matelo udub ma matelo oo ucud ma matelo baarlaman xaqa maaha horta markaa ilaa baarlamankaa lasoo doorto oo xisbiya lagu doorto waxaa baarlamanka istaago dimuqraadiyadeenu odhan kara waynu haynaay ma jirto taas waa mid ta kale ee jirta waxa weye horta dimuqraadiyadu dee baarlamaan iyo dowladu maaha ninaabo kale leedahay maxkamaduhu inay xor noqdaan oo la arko inay xor yihiin waa muhiim weeyaan annagu kulmiye haddaan nahay uma haysano midkaa taa waxaanu ku baranay
وحي experience كان كسوم بحاي عندنا كبر يمين حرمها إن حرم قضان وضد ولده كا كحرين ماشى شد كان قضان وان دوننا سيد أول ألفي كل شيء جاي كوميشن كو فعلك من دي وحن وحيتنا كوميشن كنا إن دليله يسي للصحو وحاسوا الديمقراطية تكلم كتاع وحويان والديمقراطية وحي أبا هنتهاي وحيد أولي هاي قرنك إن الله سمعت الله سمعت إذا عدوا مثلين شريدة ما ديقوا مثلين إن شغوين كدولة دو مثلين وح الله لي وحنو ما دعينو أصمان لهاي مجران ديمقراطية ماها فاينل and this is important وميد مهمة ويان حتينو إلكشن كلي جرينو حتي أدو دقن في المال في دولة السيدة هو استعمال شيء ها وان ضد واحد ويرني ولا بوح حب لكن يينام حنتي ضد في واحد مود إن إنا نورت إسلق هذا نيت ديمقراطية ديني إنا واحد شريط هاي أي كهنا قاعدة دلك إن ديمقراطية تاسرنتي واحد أوبا هانتهاي سيدة نورب وشجني in habdaq kan keenay dhaqan iyo dhaqaale siyaasad inay wax ka bedelaan in ay dimuqraadiyada nafteeda la jaan qaadaan oo ay wuxuu ahaanay sidii hore runtii waxaad moodaa marar badan ba salaalo soo qaaday deegaanka oo kale in tusaalada aan buu u yahay in wali wax badan ay naga dhiman yihiin oo ay moodo dawladdii dhahay inay wali ku dhigsan tahay halkii ay ka dhigtay marka illa ay waxan ay realize gareyno oo ay ina gasho in isbeddel aan yimid waxaan qabaa in aanay dimuqraadiyadu si la doonayay aanay isu bedelin dhaqan ahaan waa in aynu la dagaalanno hadday doonayno inay dad wanaagsan soo saarno oo dimuqraadiyada la jaan qaada dimuqraadiyadu waa inay naga noqono inuu magaranaysa sida shimbirta inaynu noqono wax free oo shimbirta kala noqdaan sida xayawaan laakiin waa in aynu diinteenina la ay la jaan qaadaa dimuqraadiyadda nafteedu dhaqaalahaan waa in aynu dhaqaalaheenna imaga siduu yahay iyo dimuqraadiyadda aynu ka sheekeynayna in doonayna inay waraabina runtii ma wada jaan qaadi karaan tusaale fiicanna waxa uu ah dhaqaale fiican oo transparent ah oo aynu wada aragno oo mujtamacu arko oo la wada og yahay ma hayno ilaa taa la helana dimuqraadiyaddii waxba u dhimo siyaasadda oo kale waa in wax عام مرّك قار وحى كلفة أو قصبة مرّك يكهد لأنه أو كلا إن شركة نيروبي كصعداء أما مرّك يكهد لأنه قبل هذا مبريه أو كلا وحى قصبة إن لو ولا تشرد ولا تشرد وحكوا إن كرتا مرّك عاد ديمقراطية دي بكم تيجين لو تشرد دستور كيف أي مسلين يين لو تشرد ما هون إن إنه لا هنا أنا قال لي توسط أنا قال وح والبا سدي أي هاي وقلت كرفا لي عمو الصمينية الأروال لي ندور في يا وح أنا كمل الدستور كنا إنه تشديني laakiin haddana waa in la helo waa in la helo habkii lagaga bixilaa dhaqaaluhuna waxa weeye waa shay muhiim ah waa in dhaqaale transparent ah oo sugan la helo in weeyaan aynaan in iyadoo su'aalaha marka tambayneyno in falo inta ka dambeeyaan laakiin shay aynu aynaan ka ilaahay bal habka lagu dhisay markii hore aanay dadka qabanayeen wadooladnimadeen kulli waxa meel ummad mustamaco qabeeleed taagay waxa dad badan ay ka dhahayaan dowlad nimadeena inaanay muddo ka baxaynin qabeelanimadii oo dadkeen waxa nahay dad aan reer guuraay waxa weeyaan aan si asluub la wadaahday ereygaasi sideebaad in u arkisino bismillaahi raxmaani raxiim horta waxa weeye wixii hore markaa mar in la generalize garay in wixii maahin loo guud ahaan uun dee loo taataato لكن waxa weeyaan in meesha ay meesha dibto ay jirto horta in la isku sheego wanaagsan waxa weeyaan meeshan dimuqraadiyad baynu ka hadlaynaa dimuqraadiyadina waxa laga yaabaa in aynaan say 90% of our population in anna person in kala sodo ka oodo ingiriisi oo qolay dinan ingiriisi ah qolkiiba sagaashan waxa laga yaabaa in aynaan inaan uba bislayn baa dimuqraadiyadani aan hadii jeer halkani maxay ahayd inay akaga hadaqno laakiin dhaqankii kale traditionalka ahaa ee inagu marka hadaynu u dhigno kaasun baa marka wax lagu soo unbaa wixii lagu dhexdo ummadii loo dhexgelin karaa laakiin dadku waxay fahmi karaan nidaamkan waxaan la wado ee isbeddelka ah maxaa dad waxa dantoodii maxay ahayd maxaa ugu soo kordhay sida ay idhaahdeen
يي محي هيدا ساتي فهمي كلا فرت وحويان ده دور الشوين في هاي نصوص على لبضة آخر هيدا لبضة دور الشو سيدي خلقي وفيه بهيدا هدين أخرين هي ديجان واحد مو دائم يتمر كامر كعبيننا لهاي ويو وحويان تمركي هرميل باب اللقاح الحكومي بوصلنا على الكبر من كابي فكر صناعين وفي هوري ومير قروبها مير كابورنا وحويان وحوينا مقعابي وحوينا نحلك في قاضي هدوش قيم وعي يمكن واحد مو داشن يلا باصلنا كان الصوت دور تيركن معايا دانا يتوقعي يلا نشان يلا باصلنا كي هضي أمرك كلاقا دوايا ميرا يقول نقضان بابيني ذكرني حتى بياشو دي إلا وين هكي يمادين بياشو دينا مع حكومان حكومتي محي داري أوروكي حكومك أمرك راحي رينا هجامي هنا محكومة وحلقة يا بابا هنا هدوية وعنات با هنا نمشي عد مركز هذا ورم هذا وحنو كمان ويدين يا وديدنا مركز الله حساب تنتو طلابك قادمة هنا هو تشتري تسوى دب إذا شكوا يقول ريبة أفكوا بستين وحويان وباهن ديمقراطية دي إن لغو صوت بالو لكن ديمقراطية هنقطة مد مركز جين وفتمان في دي دي لي وانا كبحين ودي وحويان responsibility وحي دوني هذي الشهر حساب عن باي طبعا مركز هذين ومركز مدد ويني يبقى الله حساب ثمية ما هو السفر الجبر مكي يبقى الله حساب ثمية إيه الله حساب ثمية هو كي يغنى وإلا إذا هذا المركز وحقبت فودي وهل كاد اللي فودي يدي هذين مركز وحبقى من وعي أنك إيه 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 هطنا وين أكاسنا في ماضي سيدا هو عبد القادر وشيغي يحكى لأيه باشنا وحويا حقا لما يستخدم الديمقراطية دن وحويا دفع البرلمان في لمدورني ولي وين نقد ميه شروع فربضنا والله فقيه ويستوي مسؤول وقيه هاي برمة كونه صنعيه شروع راسنا إيوه برمة كدور الشلان في سنة يدي بضم بي صوت في النور في نساء هذي لذة شيء وعي وهل كاس إيه أنا واحد واحد مودا إن ما هي الجاب بدل ويكبر نية هذا فكرة هذا نصها سير راسين هو صدع ده ولالك إحنا حاشيوم هذا نعوذ مثلية runtii ayno aan iraahdo waxa weeyi ma yoon ka dhargeynaa waxa weeyaan waxa weeyi xaga saddexda urur xisbiya soo haray markaas tartankii u dambeeyay galay kulan baa hoggaanka qaban laha saddexda ma ay wada qabteen laakiin maadaama uu dhahay nasiib uu yara qayb qaadatay anaga oran mayna muxuu ahay waxa ay ku heshay waxa ay ku heshay maadaama uu dhahay nasiib uu yara qayb hadana waxaan jecelahay intee maxay haydeen ay iyadu wax qabadkii arrimihii u yaalay hawlihii yaalay mudda u yaalay weliba sensitive tahay kamid yihiin boardariskaasi muxuu ahay bariga ay kamid yihiin muxuu ahay cuntada bariga ay kamid yihiin dhaqaalaha dalka oo lasoo ururo maxay haydeen si fiican maxay haydeen aan wax uga qabanno ay kamid yihiin arrimaha soo dhan waxaan jeclay in uu hayay dawladda tayadeedu la soo gaabiyo maxaydana imi qaad mid uu farabadan oo dhaqaalaha kamida madduuca dhaqaalaha soo galaysa arrimaha soo dhan anagu waxaan jeclay in maxay haydana intii waxay qabato laakiin waxba kama muuqdaan sida marka soo far waxaan aragnay inay taas u noqon karto taliga bismillaahir rahmaan rahiim wali wax mooda inaan laba farood ka wada jawaabayo في حاجة حسبية ديمقراطية. لوغا غوريا سو ما هين ما هين شوكر وهين شوكر دوره لغامن ترنتي امك لوغا غدبي احدني واخا ويهان امده واخ كدوني لابسو حقيقه مر بتم لاين كو واخا ويهان ور امدن قبيالدن واخ كا وناغسن ان لابسو دويا تسيو تا لا واخا ويهان واحسبيده حسبيده مركا هدي اي نظام اي برنامج اي واخ كا وناغسن او سو دي بور ديغان امدود اما كا حكومك هي اما كا معارضك ummadani waa ummad wanaagsan oo u hoggaansamaysa leadership kun bay u baahan tahay haday dimuqraadi tahay hab markii ay ummadani dooratay ee dastuurka ay u dooratay inuu maamulo taasna waa hawl ino wada taala saddexdeen xisbi iyo xukuumadaba hawlgalkeed way noo wada yaala marka waxa weeye waynu kaga bilowna xisbigeena
سد ديمقراطية مركل ملحدين الدورانين وكدورنا حزب الجديسة هذا أنا حزب جيسة قد ديمقراطي بكل من حكومته لأن مركل ديمقراطي من ما يصح مركل ديمقراطية دو أنا حزب كحب العبنتا مركل عون الحزب يدو سد ديمقراطية وصو كلام سد ديمقراطية قدور كان دكتور مركل يا مركل غرابة كل سنة والله وين وين فرانو دسمانو يستاكو يمدان مركل يتاكو يمدان بيد أي حكومة دي وحي اللي يمدان أي تعي منيسا كنتي وحي كلامه وحي نقول إنسان مركل وحي نجوا قديما وهذه دسيدة إن كل مدن بين وحمة ملينا مركات تعدين دونين وحنا شنو إنه بتم كاك صوب لنا حسبي ذيك صوب لنا دوتنا كيف حكم كي مادنا سيدا كي مادة تاسوا مت تكلوا وحنا كا هذا اللي حاجة برلمان كا إنه كا هذا اللي حاجة حدودا إنه كا هذا اللي حاجة دقالة إنه كا هذا اللي أنت هو واحد شرا وارمن نو ناشن ليشوي وارمن كرن حكومة دولة عندها كواي سمسولة كهات واحد baarlamaanka wax la midamay inaan anagu lugtahayna kuntii anaga diyaar ah in baarlamaan la helo si dimuqraadiyadu u dhameystirto taas way naga go'an tahay laakiin maxaa ka muhiimsan baarlamaan xaqqa oo xalaal ku yimaada weynimaada ma aha baarlamaan iska yimaada waa baarlamaan xaqqa oo xalaal in la helo taas sidii loo helayaana wax weeye waxa la yeelay wixii shuruuc ahaa haddii lix bilood ku dhameystirto baarlamaanku maanta ay soo ansixiyaan charterkii city charterkii ama caasimada xeerkeedii la dhameeyay xuduudihii gobollada iyo degmooyinka hadii la tusugo oo saddex bilood ku dhamaato bisha afraad iyo bisha shanaad doorashadu way dhici kartaa taasi waa xaqiiqa aynu runta isu sheegno marka hawlgalkeedu waxa weeyaan sida ruuxdaas u dhammaan tirnahay haddaanu annagu nahayna inay dimuqraadiyadu dhammaystiranto baarlamaan la soo doortay ma helaan doonina hadday mucaaribku yihiin markaas alaan laakiin waa in la fahmaa wax ka mid ah meesha inuu ku jiro hadduu sanad ku dhammaanayo hadduu bil ku dhammaanayaba waa in la dhammaystiraa kuwaas لا ولا دونيو إن هذه بيتكيد اللي هي إن لدونيو إن أهين تعلبو إن لدونيو إن تعلبو باتيو إن وسيلان إيش هاي ديمقراطية ده نورم بيلم مايسو ها ديمقراطية ربي محينا هذه أهم برلمان كاتبين حلف هو إننا مستعوذ كتارين دولة madaxweynaha iyo degadii ee uu yiri 2 years laba sanadood baan u kordhiyay oo qeyr sharci ah isagaana taa noqon kara saxda abdirahmaan walaal madaxweynuhu muu samaynay dadka kala soo jeediyay in sama gud loo dhigo ee samaynta la way ka urtida ma ogol yahay madaxweynuhu sama ogola sharci madin xareysan haa haa mid meeshii jirtaa waxa weeyaan maanta inagu nidaamkan aanu leenahay qofka kaliye ee la doortay ومدحوينه واستقعوا كذين كرا حلقوا ويني استقعوا سارينا تنيدا كما دعضوا اللهم أوران كرا واد ديمقراطي بارلمان كردسان كراي مجفتو فروع دا ديمقراطية دون بيكا أجين استحي فروع بيكا أجين استحي مدحوينه مركا هدو دوني إنو سيديو مكا وفليني أنو شخصيا أنو اسكا حدليا مدحوينها مدوني إنو لدورتو دا أنو كحسو دوني آمحي لكو حنقبا كانت وراكسنو عدن الصومبرين فصل مرتين ديمقراطية تسيدي دا وصو كعياري كرا دور آد اوي وآنو كبحثان كرين لكن جا هدو امو تسيدا نو كسو عنا يو كسو عدو دولة دا مكمية تيادا خمية كنتن كبوفا او وادو بارلما كدب او بيغو ان شرائك ين يو يو العاك تسيدا خم لو سمعين يو سمعين يو وحدو داريقة دا قاعدو ديمقراطية النور اسميساي مجورتو هلكي هروي مكو مقونينا والله اسكو هر امانيا hoga gan nabada nabada wanaagsan ee runtii baarlamaanku waa urub dhaxaadkii dhameystiri lahaa doorashooyinkii labada ahaa ee hore soo galay ka hadaan la helin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeenii sidii ay dastuurkeenu dhigay waxba u dhigin marka waa qasab inay dhacdo tamaashu ku jirta marka waxa weeye wax qabad la'aantuna inay naga noqoto ma aha cudurdaar had iyo goor oo ay nidaamka sharciga iyo shuruucda iyo waxaas iyo hadaanay fulin waxaas inoo qabsoomi maayaan ay cudurdaar inaga noqoto waxa weeye waa inaynu wax qabadkii aynu farfar wadnaa waxaan socdaa marka waxa muhiima in aanay cudurdaar taa ka dhigan wax qabadkii waa inuu muuqdaa oo dadku ay arkayaan
mid kale oo waxa jirtay laga hadlayay oo ah yaa la xisaabtamayo dadka soo booqday ama madaxweynaha ama deegaanka runtii aan waxaan qabaa in ay la xisaabtamayaan oo habka dimuqraadigiina uu yahay in ay dadweynuhu la xisaabtamaan oo ay kula xisaabtamaan wixii barnaamij ahaa ee ay marka hore yiraahdeen waanu qabanaynaa haddii ay qaban waayeen ay kasoo bixi waayeen mararka qaarna waxaad moodaa inaynu ku degdegno sida maayarada oo kale innagoon waxqabadkiisiba weydiin inaynu dooranniba laga yaaba wixii degdegi lagu ahaa laakiin imanka iyo wixii ka dambeeya waxa weeye ninka meel isu sharaxaya ama noqonaya waa in la weydiiyaa brograamkiisa ama waxqabadkiisa uu qaban doono hadhowna dadweynuhu kula xisaabtamaan laakiin haddaynu dilba soo gelino dowlad dhexe inay waxeerido iyo cid kale inay waxeerido dimuqraadiyaddii baynu meelka ka dhacay marka waa in dimuqraadiyaddu siday tahay inay haddii la doonay inay u jaan qaado waa in dadweynahan wax soo doortay ay la xisaabtamaan kunala xisaabtamaan in ay ninkii barnaamijkiisa kasoo bixi waayaba eegyaan mid kale ayaa jirto tayada dowladda had iyo goor laga sheekeynaya runtii taasi waxay hoos imanaysaa un dhaqaalaha maadaama aan dhaqaalaheyna wanaagsanayn oo aanaynu magaranaysaa mushaharkii bixin karin runtii dee waxay u muuqataa un inaynu nahay habartii xaabadii hore iyadoo qaadi kari lahaa xaabo kale igu kordhiya sidoo qori kale ii dhiida marka waxaa muhiima inagoo dhaqaalaha ka duulayna in dowladda quraba maahee wax walba lasoo ururiyo si aynu isu waafajirno dhaqaalaheyna oo dhaqaalaheynu uu noqdo mid dhaqaale ahaan ma garanaysaa la balance gareeyo oo sugan oo transparent ah oo muuqda wax muuqda ah inuu noqdo oo uu qof waliba uu taaban karayo wixii na soo galay iyo waxa baxay dakhligeyna soo gelaya iyo kharashka baxaya ilaa intaa la helana dimuqraadiyaddii aan waxaan qabaa inay wax dhibin yihiin waayahayiyo waxaan baan hadalka waynu googoosanayna waynu soo gaagaabsanay mawaadiicda runtii aynu tatabanay waxaorta mid waynu iskula qirsanay kulligeen marka miri dimuqraadiyad bayna doonaa dimuqraadiyad tiirar bay leedahay tiirarkeeda inuu dhammaado oo la sugo marka implementationku iyo waxay ku xirantay kolba dadka iyo ciddii maamulka ahayd laakiin in la horta tiirarkii la dhiso marka daba tayadu siday doonto ha noqotee wadanka waaweyn bay ku xiran tahay laakiin waa waynu isla qirsannahay marka baarlamaan in loo baahan yahay inuu yahay hay-addii tashriiciga ahayd ee ilaalin lahayd hay-addii fulinta oo waa loo baahan yahay waqtiga loo baahan yahay dhinac waruna muranku ka iman kara war madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii waynu dooranay oo fulintii ahayd iyo dowladdeeda fulintii ay doortay deegaankii iyaguna dhinaca runtii wax naga taray oo waynu xaggii doorashadan yani ka hadlaya deegaan ahaan war hay-addii ilaalin lahayd howlaha fulintii waa loo baahan yahay mar walba dee lalaantood runtii ma dhacayso laakiin mar waxay imanaysa muranku ka taagan yahay war ma waqtigii munaasib ma yahay iminka oo mise maaha iyo war kuwanba waa doorateene kolka horeba maad oran munaasib iyo munaasib ma yihiin mar haddaad dooratay dee kuwan maxaad uga dhammaystirantaa doodeeda way leedahoo waynu isla qirsannahay tan labaad ee korinta dee cabdiraxmaan sidaa sheegay waxa laga yaba inuu yara dulma yana garab maray shuruucdiinii si kastaba ha ku yimaadeeno waynu isla ognahay meelaha badan in dee laga daareed gareeyo laakiin dee sharciyadii waxa weyba korinta waxaa iskala jirtay korinta shuruucmuddada mudda kordiid inta maamulka madaxweynaha iyo baarlamaanka waxaa iskale dastuuriya markay dastuurka neeno kurtidaa iskale iyagaana kordhiyey iyaguna waa isu kordhiyeen marka loo haado maxaa kurtida isu kordhiyey taa halkeeda aan iska dhigin oo iyadaan taa iyadu garabna cid kale si naan aan xaq lahayn inaan marin aan ku xajibin marka haddaba waxaa taa midka markan leenahay baarlamaankii warun iyo wax shuruuc bay u baahanahay matala deegaanka oo kale xitaa markan imika la dooranay imika yuusuf oo ka socda dhow goobu wuxuu ku carab kulugtay central government amba dowladdii dhexe iyo deegaankii way ishaystaan waana runo way ishaystaan markan laakiin maxaa loo baahan yahay shuruucdii kale xukumi lahayd labadaa ma diyaar ma tahay oo ma taalaa oo ma la diyaaray intaan doorashada qolooyinka deegaanka aa la geliyay meelaha badan oo caatifadu naga qaatay ka mid tahay inaynu wallahi doorashana u baahno caalamku haynu arko inu xaggii aynu u baahnayn dee haggii lahayd ina kala saari lahayd ee mushkiladan iminka aynu dareemayno dowladda dhexe iyo golaha deegaanka haysata shuruucdiiba ayaa weli dhiman maalin oo wax maqlay
ولو دقيقة كيرجيس هنا هاي شروع قارن صم عشان نعكم رفعنا مركات يعني ما كوضع إنه مرنوم شروع تعال قاتك قرافية شيء تقاله نقطي شيء ولا شيء تقاله والهريكة تقاله وايو تقاله مركن كهل ندي وقلوا يدولون يمروا ومشى وبرد تقاله يدين تلقي هاي أيوم بي سكو معمول كرتا إنت كران كذي وإن ما تقالك سوق ليا ونسيفي عن ونظيفة أو أتذكاجي أتكوف اللي جيسا مثلا تصالح تان دراسة دانو سمعنا إيه أنا دين إيه شيء غير دولتنا ميزانية دي 2002 وح دولار بان شيء غير والعكس هذا شيء جو صباحي جو نوفر بالله لما مني صدق مني أنا وح يلا أيها 2002 شقة صدق مني وح كانوا كسر في بجرين وسعر المالية وين تهرعي صدق مني دولار بس بحياة شقالة مشاركين شقالة مشاركي شقالة هي وقت صدق مني دولار صدق ده مني دولار ريكا وصل ريا وقاطع صدق بقوله كنون سما نقول وقاطع نعقول دقيقة لبيع فرصة وقاطع وصل ريا جاسمه لبيع فرصة كوه هو سيارة وقاطع تبي ثمن دولار ريكا شقالة دولة مركي كيف هذا صحيح ريكا شقالة هي دولة نروح وقاطع وين هذينا هو هذا هو حركة تسكت عيدا ملا وفكر سوى يديش دولة جنوا نوجد بالنهي قراءة كان يقول له صاحبتي يديش إلا ما دحوينه نهار فليتون ها الدومية نيكي بالدومية نوحا يا نودي ابن اوجي كوري مركا نوحا يديش عيدا ملا وحا اوصر رأي لبيع فرطل كوبي لغاتن دولار كل لبيع فرطل دولار با اوصر رأي كوبي لغاتن دولار با ايا وخوصي وعيدا ملا يعني دولي قلب سيدي انو كدولي اني تنفع العليا marka la isku geeyo miisaaniyadii waxa ay ee labada 3.7 milyan ku dhawaa 7 milyan iyo 840 dollar ayaa ku baxay ciidamada iyo shaqaalaha waxaanu anagu istiraatiijiga aanu sameynay oo sheegay yani sida waxaanu soo jeedinay halkii waxaanu soo jeedinay oo daraasadku in la gaarsii karo in horta shaqaalaha inta laga dhigo ogaanay شكرا لك laga yaabo inay ka shaqeyn lahaayeen toban qof haddana duruufo ay nagu khasbeen inay sidaa ahaato
ظروفنا بالكلية أو جد بينه وخص فيها ظروفة دبلتوني كلين وحلاقي سوق قدم مشرة وحين كمان ناس سوق قدم وحين ما إنه مرة دقالت كشيء دقالت كشيء شرف شقال الله يريني هذا كشيء ظروفه هي الدنيا ديك تعبر تاع ظروفه هي الدنيا جو صار سويت على إنتاجه ما أنت أمد إلى ليه هو ما يكشلي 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 إلى أن ظروفها سوء دم بشرة، لكن ظروفها عطية لجبرها، وحياة بدم بسرتوبية، لكن نرد ظروفها سوء مش ودينا محاك هنا. وياها. يلا نروح هذين هذين كذي. لبطة عضو خلاعين وبقولنا دودي إنه حوي واجب جبوا إنه حنشالعين وهالكاك صد لونه أو عن صاحب إنه إن دودي إنه ثلاث بحنا يجيب لنا هاي. فالمهم ما نصدق إنه هذي دم حال ترى يقف له وارك إنه عارفين كانوا ويسووا توش كاليو. oo habeele keenay iyo hanaan keenna dimuqraadigeen oo ma ay isku qaataan qof walba laba erey oo kooban ma hayeen horena inoo qof waliba si naxsan la wayn ku tirayo waanu fikiray kumuliyada iyo yaani kalton horta waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan hayeenay aad mahadsantihiin doodahan oo kalena hadii ay dadku fahmayaan oo dadweynahayna daawanayay hay micnaheeda iyo sida ay tahay u qaadanayaan waxaan qabaa maxay haydeen wax lagu kala qaadanayo in wax badan la sixi karo laakiin hadii ay tahay wax madadaalo oo la iska daawado maxay haydeen ayde qofku waqti buu ku lumiyo waxa weeyaan waxba markaasi faa'iido ma leh oo wax weynagana wal istaalinayna علمي قناصدي سبب محي هيدين أيو عقل قني لا استدعى صنعينا وحكومة عكسية هي إن لكلاقات ويكون عكسية وح لكلاقات قرطة قطبوا نورنا يا ووح نورنا يا قلادة منهم هاي أصحابك صدق بسبيال كان منهم هاي نور فديا بسبيالش وحوي يوم حلي هاي قرطة وح ما هن يدنكو وحوي يندلك مسؤولية توقف بدن يدنك هاي سكلي سيفا قلادة محي هيدين يمدي الدب كده هاي استي أنا إمك أحمد حاشيو كرد يا ولكن كتشوغو بيهانو وكتشوغو إنك استودع حكومتي أنا بدن عرب لا دعيني أنا عيد ما أتيال كنا هنا وفدين لكن ده حس بيجا بكمي هي مصدح دي حس بيجا ميشا شوغا مكا ياشا وحن لي هاي وروح ويا وحن ميشا وطن كا وانا كيسة هي هروم كيسة أما حبتي مقراضية ديت خلا دم يسترو أما ضل كان محي هاي ده أنا دقالة هلو أبورو أي وحن tigad gudban way dadkan wax weeyaan daqala dhaha dalkan haysta wax weeyaan arigiiba la joojiyay uun ba arra la dhacaya ariga mooyana wax kale ma hayna jirin dalka waxyaabo fara badan oo wax jirta maxay hayna dadkan looga fikiri karo oo loo abuuri karo beerhiiba jira kalumaysigiiba jira macdanihiiba jira maxay haydeen ay cashuurihiiba inta la qaadayaa oo maxay hayd warbal waxaan dalkan horta wax weeyaan daqaliisi hal iyo taraha hal isku soo ururiyo qaab barnaamij udub kasta transparent horta bal urur kastiba ama iski kastiba bal horta ha soo dhigo way qoladan xitaa abdul qadir oo kale iyo deeha xadan taadlay muxuu ahaay saaxiibkay raxmaan waxa weeyaan idinka laftiinu de waxa weeyaan qolada udub uu had iyo jeer ha ku tuurina muxuu ahaay maxay dareen barnaamij nadiifa oo maxay hayeen ay dadkan ay soo jiita oo wax ka taraya maxay haydeen ay duruufta dhaqaale ee dalkan taagan wax weeyaan soo dhiga marka wax weeyaan qoladan marka anaga wax weeyaan waxa loo oranaya sidoo kale marka idinka wax weeyaan waxa idin leeyahay dowr wixii inay noqonoon idinku midimid ku taago ay eeganina laakiin soo jeesta maxay haydeen ay dalkii maxay haydeen wax looga qabanayaa horta taa ugu dambeysay muddadan bowan ku jirtay oo sidaa u ogtiin dee saddexda xisbiba way wada shirayeen waxaa laga hadlayay arrimo dee dalka u muhima marka horta dee in wax constructive decision ka hadlay inaan mucaarad uun la noqono talana la isweydaarso oo dalku ila way naga dhexeeyaa la wada dhisaayo dee wax naga maqan mahayn saddex dhiib bilood baa arrintaa waa ku jirtay laakiin midda jirta wax weeyaan anagu maanta midada daabkeedii ma hayno xukunkii ma hayno xukunkii waxa hayaaunbaanu soo jeedin kara wax ma qaban karo anagu maanta qaynuun ma samayn karo dowlad ma dhisi karo
دور كلامه تقول شو شيء تاني ولكن أحمد وحنش عليه من جيرسيو حكومته ماذا بنو جيرسيو وأمي ده كديالة دينا إن جاي يرين سد مغاد نمدين هرتي إنه سي إنه حاجة شيء نسا ورت توجه رئيسا واتن دولة ده وروي مسلا كرنا هنا مدة فريق كنا كنتم كان مينستر يو حلا صعدا وحلا بدور سوا كديالة دوية تلكم مركا وما بحنا عندنا تن كمال شعب كوبان يو دولة أفريقيا طبعا السيرة عاد شاك أي oo xulqa xulqa lagu doorto oo wuxu qabtaa taas ay ka wanaagsan laakiin haddii dadka lagu mashquuliyo beel kasta oo bay minister keedi waa i think dariiq qalad ay nuufaanay weeyaan i think ma hadu xanuun taawxu ka qaban kara iyadoo xisbiga laga eegayay taawxu ka qaban kara tikaleeyta waxa weeyeen waa reaching gobolodan Soomaaliya sanaag wa Soomaaliya sanaag wa Soomaaliland Soomaaliland way inaga wada dhaxaysa way inaga wada anigu soo walaalay adigu waad leedahay waynu wada leen waa dalkeenii yaa lagu xalaynin oo loo oranin dadka degan oo kaliya baa wax ka qaban karaya wax weyn ka wada qaban kara waa xukuumadda mas'uuliyadeeda ugu weyni inay dalka badbaadiso war waa inagu ceeb maanta inagu dimuqraadi sheeganayno xukuumadda sanay in loo soo magacaabo mayor furco een argaabo sanaag loo soo magacaabo waa inagu ceeb waa weakness la inaga arkay weeyaan dowladana taas waa inay wax ka qabataa waynu ku wada taageereynaa waa garab taageynaa ka saddexaad jirta wax weeyaan war dal cadaalad kama maarno inagoo aan isdaliilaynin haddaynu leelin war maxkamadaheennu maxkamad cadaalada maaha maxkamada shaqeynaya maaha dowladdu milka wax way ka qaban kartaa waynu taageeri kartaa ta afraadee dimuqraadiyadu ku dhisan kartaa wax weeyaan iyagana u wanaagsan shicibkana u wanaagsan ummaddu dhanna u wanaagsan waa hantida ummadda waa in loo sinnaada war idaacaddaanu sinnaano jiriidadaanu sinnaano shaqooyinka dowladdaanu wada sinnaano waa wada shicbi bay nahay taana dowladdu wax way ka qaban kartaa aakhirkii waxaan ku soo gabagabeynayaa war walaalayaalow haddaanaynaan baarlamaanka dooranin oo aanaynaan si dhaqsa u dooranin dimuqraadiyad inoo dhismaysaay ma jirto taas idinkana way diidan annagana waa noo dan dalkeennana waa u dan tan baarlamaanka baarlamaan waa in la doortaa si dimuqraadiyadeenu ay u kabocdo oo ay u hanaqaado oo ay magaranaysaa ay wax dhamaystiran u noqoto ta kale waxa weeye waa in aynu kobcinaa xisbiyadeena xisbiyada waa in la kobciya dhaqaale ahaan marka la kobcinayana waa in si dhaba looga fikiraa oon loo fikirin inuu si magaranaysaa yar oo inay hargeyso qura joogaan lixdeenii gobol bay ka dhisanyeen xisbiyadu marka waa si maskax furan waa in looga fikiraa dhaqaale ahaan loo koriya xisbiyada si dimuqraadiyadu hanaqaado fulinta shuruucdu waa lagama maarmaan sharciyada dalku waa inay siday ahaayeen u fuleen hadday u fuli waayeen oo shuruucda ay ka soo baxaan galgalooyin waxa weeye in aanay dalkeennu aanay dimuqraadiyadu si fiican uga shaqeynin dhaqaalahana waxaan anigu odhan lahaa dhaqaalaha waa in si habsami ah loo maamulo dhaqaala wuyna soo gala laakiin maamulkiisii baanayn weli gacanta ku dhigin bismi illahi raxmaan raxiim waxaad moodaa inay imika national issue ku soo koobantay doodeenni waana fiican tahay wixii dee wanaagsan ee dalkeenna iyo dadkeennaba wax ugu noqonaya waa khasab waa in laisla dhegeysto oo laisla qaataa taasna waa meesheedii ku jirta laakiin siday cabdiraxmaan iyo yuusuf ka hore u sheegeen waxa weeye saddexda xisbi qaran waxa ay iska dhigeen dantii xisbiyada halkan waxay isugu yimaadeen inay ka midoodaan wixii danta qaranka ah baaq bay ka soo saareen koob waxaa ka mid ah gobollada bari sool iyo sanaad iyo koonfurdegmada buuhoodle waxaa laisla gartay inay priority number one tahay dowladdu kala qaran bay isugu timid way ka yeelatay qorshaana meelu yaalla waa howlgalka koowaad ee dowladda siyaasadeenna maanta iyadaa priority number one shaki kama taagna mucaarad iyo muxaafidba waa laga sameeyahay taas waa in ay noo noqdaan gobollada barigu priority number one lagana howlgalo wax walbana ay ka horeeyaan taasi waa taas cadaaladdu waa dabcan waxyaabaha wax ku hunkamaan weyn cadaalad haddii la waayo dhibaatadeeda ay leedahay aqoonteeday u baahan tahay ku talagalkeeday u baahan tahay dhaqaalaheeday u baahan tahay waa in la helaa iyadana wax meesha hadal ka yaalla maaha tan dhaqaalaha waxaad moodaa runtii beri dhowto markii laga hadlayay budgetkeena waddanka dhan ee intaa leegay 3 milyan ee dheeraada 18 milyan oo dollar ku waa budgetkeeda
daqaalaha in horta ka hadlayna waa kaas barjikeena wax ku socdaan waa inaynu fahanno milyan oo dollar waxa weeyaan matalan tusaale kaliya haddaan soo qaato ciidamadeenu waa 18,000 maanta waxaa laga dhigi karaa 10,000 oo ku filan waddankeena laakiin 8,000 xageed ku siidaynaysaa weeyaan adigoo u hayna shaqo kale adigoo wax kale ku jeedisan waayeen markay taas imanaysana waa inaad u haysaa inaad xirfado kale u tababari karto ama inaad shaqooyin kale loo raadiyo marka waa in shaqo abuur meesha yimaada si dhaqaalihii loo dhimo tiradii shaqaalahan loo yareeyo marka macnihii hal la yareeyo un maahay waa in loo helaa dadkan la dhimayo fursad alternative kale haddii kale dhibaatadooda iyo consecutive wan si kooda yeelanayaan taasina waxay u baahan tahay in laysla fahmo maartay in fahankeeda u baahan tahay kubcinta asxaabta waxaan doodeen waxay ku salaysan tahay taasan anagu qaba iyaga u sala dimuqraadiyadda iyaga u sala annagu joogi mayno berri iyagaa imanaya kuwanu garaacayna leedi maxay sameyeliyeeda waa maya haddaan maanta sidaa loo arag oon laga wada howlgelin xisbiyadu inay kabcaan dimuqraadiyadiina waxna qaadisaa ma jiraan waan isla qirnay kubcinta xisbiyada in la qaato dowladdu inay barjad u qoondayso weliba ololaha doorashooyinka marka la galayna mid gaara loo sameeyo taasoo ku salaysan awoodda dowladda markaa deehaysa iyo haynteeda wataana waa in laga hawlgalo weeyaan waanu isla qaadanay waana kuwa salka u ah dimuqraadiyadda iyo dhismaheeda haddaanay dhaqaalehen in xisbiyadu maaha dowladda kaliya inayna wax ka sugaan maaha iyaga laftirkooda membership waa inay samaystaan waa inay dhaqaale la soo baxaan dowladduna waa inay kabtaa labadaba wada soconayaan cabdiraxmaan xisbigooda wuxuu la wanaagsanaa dibadda dhaqaale badan bay kasoo horreeyeen annaguna waanu la bilownay hadda marka taasna meeshii ku jirta in dowladdu wax laga sugan maa waa in dhaqaalena xisbiyada samaystaan marka taana waan isla garanay tan baarlamaanka waa ina daaweyne weeye in dimuqraadiyadu dhammaystiranto haddeer waxaynu isla garanay laakiin markaasaan doonaya inaan ugu celiyo mar labaad in dhibaata ka taagan tahay deegaankii sababtuna ay tahay degdeg lagu degdegay shuruucdiisoo dhammayn taasoo kale yay nagu dhicin waruro de wada si uunbayn iyo isku dan uunbayn ku wada hadlaynay dad baa isku riixriix oo dee hala doodo waxa uu xaq la jiitay laakiin nin walba maskaxda waan ogaanaa ku kalsoonay inuu ku hayo in dee danta guud iyo somaliland sidii aynu u taagi lahay inaanu ictiraafkeedii iyo horumarinteedii aynu u gaarsiin lahay marka taasna runtii sidaa uu saaxiibkay xuseen caynaan u sheegay